munaasabada shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo dhalinyaro 40 xubnood ah oo muddo lagu tababarayay hanaanka ugu fiican ee loo raadsado shaqada iyadoo kor loo qaadayay daayirtan marka ay jaamacadaha dhameystaan sida shaqada loo doonto wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sanduule ayaa dhalinyaradan ku amaanay dadaalka ay muujiyeen dadii labada bilood ahayd ee ay tababarka qaadanayeen isagoo wasiirku sharaxay sida xukuumadda Soomaaliland ay diyaar ugu tahay horumarinta shaqo abuurka dhalinyarada أنا ودي ستابرن أنا لو حنا ندرسوا يا تابر كامل لهج يمد كبا حدوين يعني نقول لك الحين ونويد مضي أنا كسب حنا أو قبلنا بركا واحد قصته أنا كنت بدي كرو يواحد قصته طلبة أنا قاعد كرو وعن كنت دارينا هنا وحقبض موجود هذه أدبان قم هذه يا شغدون يدلالك يمعلمين تيسا هي أرضنا إسحاقاوي كنت لقى إلى وحبرتان يجوا جامعة كسب حي يجوا سكندرية كسب حي يجوا معها شغل كلبون سوقتي هذا اللي يفيدوا كليان وسووا شقة صلها هاي كنت لقى أدبر الكمال اللي وعي كقاب قادنا يساعد ذلك هذا كم ذا التعريب تياراتو البلود تياراتو الدقيق كيلو هجاجو المحا حفل ويسكت شر أيه كل إنسان عبد القادر داود عجاي أقاسمها واحدة شقة وسارد الشقة أرمها بالشدة يدنكي سيفتمي أهمية التوبر كري ووقف الديار دليرة الرئيس سوماليلاند وها منتقبة إن الشقة هلان. سيد وسون هاي شخص تقني تفضل وحقق تعاون وأذيك سواء سديل سكوحي لها ضدك شقة سنة هي يوم عدة شقة بحيث madaxa xarunta shaqadoon ayaa sharaxaad ka bixiyay tabca ballaaran ee la geliyay dhalinyaradan muddada la barayay sida shaqada loo raadsado isagoo uga tusaaleeyay waxqabadka xaruntaas waxaan mudane wasiir halkan aan kugu soo bandhigaynaa ardada shaqo abuurka sameysay ee ah heerka jaamaciyeed waxa weeyaan waxay ogaadeen baahida marketka inuu yahay laba midna waa mid hidden oo dahsoon midna waa mid visible oo la arki karo shaqooyinka visible-ka ee la arki karo waxa weeyaan shaqooyinka la soo xayeysiiso shaqooyinka aan la soo xayeysiin ay ka mid tahay shaqooyinka daahsoon ayay ka mid tahay oo maanta ay xarunta shaqadoon ay idin soo bandhigtay qaar ka mid ah daayirta tababarka qaatay ayaa cabri droonkooda iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo taakula aqooneed u fidisay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyay 40 xubnood ee muddada labada bilood ay tababarka qaadanayay